kulanti wacan oo ciise la dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan xaruntiisa magaalada stockholm qodobada daawadeel warkan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalladda ay ku bahoobeen 8 waddan oo ka mid a qaaradda afrika oo ka wada shaqeynaya ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka wasiirka wasaaradda beeraha somalilanna waxa uu shacabka uga digay isbeddelka cimilada isagoo wasiirku dhinaca kalena ka hadlay roobab aada u xoog badan oo ka da'ay qaybo ka mida dalka iyada oo ay ka taagnayd abaare iyo biyo la'aani gobolka maroodi jeex iyo degaanada u dhow ayaa halkaa waxaa ka da'ay roobab aada u xoog badan oo ay si weyn ugu diirsadeen isla markaana ay ku qabowsadeen shacabka iyo dunyada ku dhaqan degaanada roobabkaasi ay ka da'een ururka gaashaanbuurta nato oo bilaabay dhoola tusiya milatari oo aada u waaweyn oo ay ka wadaan goobaha marka ay ku sugan yihiin xoogaga ururka gaashaanbuurta nato intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roona haatanna isagii oo fidsan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dalladda ay ku bahoobeen 8 dal ee dalalka afrikaanka ah oo ka wada shaqayn doona fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada haatan adduunka warbixin amurta ku saabsanna waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye axmed saki daahir xasan kulankanuu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed siilaanyo uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada somalilan kula yeeshay wafdigan ka socday dallad ay ku midoobeen 8 waddan oo ka mida kuwa ku yaalla qaaradda afrika somalilanna ay ka mid tahay kana shaqeeya badbaadinta iyo horumarinta deegaanka ayaa muddadii u socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay siday muhiimka u tahay in la ilaaliyo deegaanka qaaradda afrika si uula jaan qaado deegaanada kale ee qaaradaha kale ee adduunka ee horumaray waxaa kaloo muddadii uu socday kulankaasi lagu soo qaaday kaalinta wax ku oolka ee dowladda somalilan ay ka ciyaarto horumarinta deegaanka iyo ciribtirka wax kastoo waxyeelaynaya deegaanka gaar ahaana bacaha oo xukuumadda somalilan ay ka joojisay dalkaasi loo helo deegaan caafimaad qaba madaxweyne axmed maxamed siilaanya ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey dalka wafdigan waxaana uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen somalilan kaasoo u sharaxay doorka xukuumaddiisu ay ka qaadatay ilaalinta deegaanka today you have buried to hargeysa and the name of the people of somaliland I would like to warmly welcome you in your second home dear delegates allow me to welcome all the esteemed guests that are honoring our city with their visit today the negative effects of environmental pollution are commonly evident in the form of unclean air and water the two essential elements to sustain life madaxweynuhu waxa uu wafdigan u caddeeyey sida ay dowladda somalilan u ilaalisa deegaanka mar kastana looga shaqeeyo horumarintiisa kaasoo tilmaamay faa'iidada ku jirta in meel looga soo wada jeedo deegaanka iyo ilaalintiisa si ay bulshadu gaar ahaana beeraleydu ay wax soo saar ugu sameeyaan isla markaana ay u anfacdo dad iyo dunyaba to assure you that the government of Somaliland is committed into strengthening the legal framework and policies to consolidate the vision of a sustainable country. madaxweyne axmed maxamed siilaanyo waxa uu sharaxay in dhibaato weyn uu ku keeni karo deegaanka haddii laga hortegi waayo waxyaabaha nabaad gurinaya sida goynta iyo gubidda dhirta waxaan u sheegay in xukuumadda somalilan ay meel adag ka taagan tahay sidii looga hortegi lahaa wax kastoo dhibaato ku ah deegaanka waxaanu wafdigan hortiisa ka qiray in digreeta madaxweyne uu dalka kaga joojiyey isticmaalka bacaha oo waxyeelo ba'an ku haya bilicda deegaanka The law preventing the use of plastic, we will continue our work to protect our environment from the different landscapes where our livestock is the backbone of our traditional life to the rich and long sea coast of Somalia. wasiirka wasaaradda deegaanka ee somalilan oo ka hadashay kulankaasi ayaa sharaxday wafdigan kulanka la yeeshay madaxweynaha somalilan waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa deegaanka ka wada shaqaynta deegaanka hoonku way wada xoojin lahayd abaarahan soo noqnoqon daadadkan aan loogu talagelinaad arkaysa cimiladan isbedeshay xoogga shalay
شري وحلا صار عملا ذي سبدي شيء إن وحلا قبطه الدنيا ده إيش لكن هم كم يسحبون سبديش وحق كل سكر لأبار استبتشوق ما لها قار كون فربضن ومارت هذا ضادت قاضى أي أي كل سكر لي مركا وحاسين عملا ذي سبديش إنه ودرت سيدي درت هجاتين لها لو بير لها لو إلى لها بحش الله يرين لها مروى خضر عمر أيضاً كل سنة مجا وفتيجن أي افتي مسي مهمة دولة شركة سين. كنتي واحد نفر كان ساكها إن لا تصو إن تصو نصي دم الحوينها سومالي لان وجهه اللي هي إنه ديجان كان حقق قبطه ده تنش هذا شرف بالله سوسمي هون في أفريقيا وسوسمي سي وحلو جدنا سي ما دام وتشي بعدي من الحوينه وحلو جدنا سوسمي إن لو جدي رجليه riwaadiy kale iyo qaar kale si loo siiyo gabagabadii daladan ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku maamusay shahaado sharaf ay ku macneeyeen doorka lahaad kale ee madaxweynaha Soomaaliland uu ka qaato horumarinta deegaanka iyo dhirigelinta cid kasta oo ka shaqeynaysa wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland waxa uu ka hadlay roobabka aadka u xooga badan ee ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Togdheer isagoo dhinaca kale bulshada uga digay isbeddelka cimilada oo haatan si weyn caalamka oo dhan uga socda warbixin amurta ku saabsan waxaynu soo diyaariyay waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa maanta soo saartay digniin shacabiga Soomaaliland ay u dirso oo ku saabsan dhinaca cimilada waxana ay ka warantay saadaasha roobabka dhawaan la filayo in ay ka daaan deegaanka kamid ah Soomaaliland waxa la filayaa waanu doonaynaa dadkan inaanu uga digno in cimilada Soomaaliland ay wax iska bedelaan sida haatan ba muuqata ee meelo badan ay roobab uga da'een waxa la saadaalinayaa ilaa bisha 7-deeda in roobabka oo dabeylo wata inay ka dii doonaan xeebaheena bariga sida Sanaag Saaxil iyo kuwa galbeedka sida Selal in ay ka dii doonaan roobab badan oo dabeylo wata roob weynu u baahnayn oo weynu sugeynay hase yeeshee dabeylaha ay wataan waxa laga yaabaa inay keenaan fatahaado badda oo meelaha badda xilligeega dadka ku dhow oo sida ka dhacday haatanba masalan lughayo oo kale ay badda nafteedu ku soo fatahdo oo mawjada ay ka soo gudbaan baariyarkii ama aadkii yaraa u dhexeeyey magaalooyinka qaarkood iyo badda inay ka soo gudbaan oo ay waxyeelo haatanba ay gaarsiiyeen masalan lughayo iyo sheekh oo kale meelaha kale ee aan magaalooyinkaba ahayn hase yeeshee dadka ay degan yihiin badda xeelgeega ka waanu uga digaynaa iyaguna ay waxaan doonin waxaanu ku wargelinaynaa inay ka durkaan waxa laga yaabaa inay waxyeelaan misalan xoolo dhaqatada meelaha dooxyada ee badda ku dhow ama dooxyada waaweyn ee laga yaabo fatahaad inay ka iman karto ku ag dhow dhow inay xoolaha iyo dadkaba inay waxyeelaan kaana waa laga yaabaa oo dadku inay ka durkaan weeyi sida oo kale waxyeelo waxa laga yaabaa inay u geystaan beeraha dhulka waraabka ku yaala ee dooxaha kuwaana inay wax u geystaan waa laga yaabaa dadku markaa mashiinada ay u yaala ay wax ku waraabiyaan iyo qalabkooda kale inay u foojignaadaan baa iyagana loo baahan yahay dooyaha yaryar ee meelaha dekedaha yaryara iyagana waa in loo foojignaadaa waxa kaloo laga yaabaa inay waxyeelo ka soo gaadho wadooyinka qaarkood iyo meelaha biriijyada iyagana inay dhibaato u geystaan ayaa laga yaabaa marka baaqa aan u jeedinayno dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan bariga oo inay dabeyluhu ku xoog weynaadaan la filayo waa inay baaqa qaataan si kastaba daawadayaalha ahaatee waxa digniintan iyo saadaashan ay soo saareen wasaaradda beeraha Soomaaliland ay ku soo beegantay iyada oo deegaanada ka mid ah Soomaaliland ay ka da'ayaan roobab hore loo sii saadaaliyay Cabdiraxmaan Muuse TV-ga qaranka Hargeysa iyada oo ay ka taagnayd abaare iyo biyo la'aani gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanada u dhow ayaa halkaa waxa ka da'ay roobab aad u xoog badan oo ay si weyn ugu diirsadeen isla markaana ay ku qabowsadeen shacabka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada roobabkaasi ay ka da'een warbixin amurta ku saabsan iyo naxariista eebe ee ka dhacday halkaas ayaa warbixinta waxa magaalada Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inooga soo diyaariyay
وكم وريه جعفر هذا هو معلومه جداً بأبو شهر رئيسي ما لنا كل بقى نسمع لنا كحابنين خلال هذا الفرق ضمن يسوع كلا أبارب أنا لقيس الشيء قار كمدة قولي دي دقمي ككل دون ذلك يصير رسمي عاصمة دهر قيس سمع لنا وح كعور تي راب هذا قيمة بدل ما مر كاسين أبو شهر أكو ديرس تي ولكن أكو قبل سبي دون عاصمة دهر قيس أي درنا كل دون كبحشي إسلام كاسين الله وقمة عن نقي إنه معادي سلا سوق شيء وضع دينا عكرنا وزير كوزارة دور شدها سومالي لان ايا حلكي اكرا وريتي اقاسمه قود اي وزارة دور شدها سومالي لان اي اقاسمها عصب اي دوال الله سومك عابي مناسبة دنيا حلك اللوغو كلا وريتشيني يي اقاسميه قوده هوري وسارد ورشدها موليد آدم وريس يو اقاسمها عصوبة وسارد ورشدها فرحان آدم هايبي او لغو قبطي هولكا وسارد عرمها قدها جمهوريه الصومالي لان ايا وحاكا سوقيب قلي وسيرك وسارد ورشدها مضان الشعايب محمد موسى وسيرك حيجينك وسارد سي مضان علي دقولي ايو مسوليين كلا وكمده ها اقاسمها قوده وسارد قنعسيق اي مالقشيقا وحنا وقورين بمدشة كهد لي أقاسميه قوده هوري وسارة داسي موليد آدم وريس أوشيغي إن مددي او وسارة داسي جوغي شقالا أي سيوان أكسن او وذا شقيان إسلام راهان تاسينا وحبادان او كاقبتي إساقو سيدو وكلنا أمهاد عليي مدحوينها كموريادة سومالا المدني أحمد محمد محمود سيلايو أوشيغي إنو يهي مدحوينه وحقبتكا كيستكلي أقاسميها قوده عصبة وسارة دا ورشدها فرحان آدن هايوي او اسنا مداشا كهد لي ايا شاقي ان او سيدا عد ايا كرتي ايو فناني كجرتو او غا شاقين دونا وسارد ورشدها اساقو كعود صدي شاقالهانا ان اي سيوان اكسان ولا شاقيان الهينا كبريي انو كوا استرو حلقاسي وسيركو حيانك وسارد ورشدها على لغولي واسنا مداشا كهد لي ايا شاقي كالينتا وسارد ورشدوها ايكا جرتو هورو مركة دالكا ايا سيدا لوغو باهاي هاي ان لكبعيو ورشدين تايا وحصو صاركة دالكا gabagabadiina wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shacayb Maxamed Muuse oo madasha ka hadlay ayaa sheegay wax qabadkii ballaarnaa ee ay ku talaabsadeen intii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda warshadaha waxaanu daraasad ku sameeyney 1990 warshadaha wadankeena laga diwaan galiyay maalintii wasaaradda gaarka u istaagtay inta ay ku jirtay ganacsiga ilaa maanta waxaad halka ka arkaysaa 1990 warshadaha baan ola wixii kula wareegnay diwaan gashan سؤال واحد تعيين ساعة شقينا يا إني ساعة لين إسحري يعني دراسة بعض سمينا هنا نقولانه كوا إسحرينا سرط هاسكو بدل كوا لفور كيلو أنا سرط لون فور كيلو أي ما أنت واحد شقينا يا فريز دو شدود والحين تبع عاصمة كوا لان وديو بعضني شراب جيست كلا ناقصي مهجودة وصارت ضعف ما تك سومال لان أيا غلب يدوين كجودو مي كام عدد جلس كاس الله تعالى قال حرنته هو يد يد اللان كإدعانا دبيشينها وربحنا مرتا كسابسنا وحينو سو دياريي واكوري عبد الرحمن موسى مناسبة قلب كان لو سميي او لغو قبتي حرمتا هو يدا يدلان كا اي ديگان كا بيشينا وحاكا سو قيب قلي قدو ميكو حيقين كا جامعة دا قنس او هركا عيي دخاتير كا سعودية جامعة دا قنس سراكين كميدا هو سارد دا عافيمات كا سومالي لان حبما كميدا هو وين كا ارور كا سمكو او دور وين كلها اقاسم كمناسبة دان هو وذينا دا عافيمات كا حرمتا عافيمات كا بيشينا اي ددوينها ديگان كا سيكو دقن gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Gunis oo ka warramay qalabkan ayaa sheegay in ay ka mid yihiin sariiro daweyn ay MCH ka ugu tala galeen iyo hawadan caafimaad oo ka shaqeyn doona qaybta dalmada oo ay damaanad qaadato jaamacadda mushaharkiisa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa jaamacadda Gunis uga mahadceliyay qalabka iyo daweyinkan iyo hawlwadeen kan caafimaad ee jaamacaddu ay damaanad qaaday mushaharkiisa kaasi oo sheegay wasaaradahanna in mushahar ay siin doonto wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay ku hawlgasho dhakhaatiir
iyo hawlgallada caafimaad oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa yana ka warramay muhiimadda caafimaadku leeyahay iyo sida haweenka xamilada ay uga badbaadi karaan nafaqo darrada la soo gudboonaata xilliga dhalmada xubno ka mid ah haweenka ururka Zamuk ayaa yana u mahadceliyay jaamacadda Gunis iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland waxana ay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in haweenka wax loogu qabto waxaana munaasabadaasi hawlwadamada caafimaadku ay ku soo bandhigeen cuntooyinka ku habboon ee ay isticmaali karaan haweenka uurleyda ahi iyo sida ay uga badbaadi karaan haweenka xaamiladu nafaqo darrada la soo gudboonaata waxaana gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu tala galeen ururka haweenka ee Zamko magacooda loo soo gaabiyo ururka ay ku boohoobeen basleyda caasimadda Hargeysa City Busna waxa ay doorteen hoggaan cusub warbixin amuurta ku saabsan waxa uu dhacday sidan iskaashiga basleyda caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxay doorteen gudoomiye gudoomiye xigeen iyo weliba hoggaaye munaasabadda doorashada hoggaankaasi iskaashiga basleyda caasimadda waxa ka qayb galay taliyasha qaybaha galbeedka iyo bariga caasimadda Hargeysa maamulka gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kale munaasabadaasina ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha qaybta bariga caasimadda ee booliska waxaana uu sheegay in tallaabada ay qaadeen iskaashatadu ay tahay mid loo baahnaa isla markaasina ay wax ka tari doonto hallaanka ay uga shaqeynayaan gaadiidka basleydu magaalada Hargeysa isla markaasina ay xiriirka ula yeelanayaan maamulka laamaha kala duwan ee ay hawshoodu khusayso balse marka hore qoladan la doorsay ilaahay ha idin fududeeyo intiina kale ee basaska ahee la joogtana haddii waxba la qaban wuu qusuumay dadaare la kala bedelay waxba dhirin ma kuliya kii hore la bedelay waa joogaan kii geer horeya joogaan kana kuwin bu labadii waa sheegteen dhigta idin ka haysata wadada waa runtii wadooyin badan baa go-an wadadii waa lagu qadaynayaa waxaa lanii waxaa sheegaysaa waa wada runtii laakiin yadiga laftigiinu waa la isdhextaagaysan baa haddaan anugu tu wariyadana uu istaanka ku hagaagana laba baabuur dhexdooda tu lama yidhaahdo meel lii meel ku baxay la hermaysay taana bedela halkaynu maraynay halkii aad ka soo bilowday inagaysaan dee cirkii lugaysu jira keesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ay doorteen iskaashatadaasi cabdiraxiim maxamed yuusuf isagoo oo sheegay in uu hawshaasi ay u igmadeen iskaashatadu uu sideeda uga soo bixi doono waxid aad u badan waxaanu idinka fadhinaa inaad nagula garab gashaan nagula duceeshaan uu ilaahay nagu astiro kuwii xagga ku adeegana alla ilaahay naga dhigo inagu waxaanu nahay urur ballaadan oo la shaqeeya bibleshika waxaanu dadka ugu qaadinta badan bibleshika yacni shacabiga magaalada degan boqolkii sagaali sagaashan dhinaka gurno oo qaadna ya waxaanu wada shaqeyn leynahay laamaha biliiska dowladda hoose waxaanu wax ka bixinnaa oo aynu wax ku darsannaa wadooyinkii imikaynu aadka uga cabanayna horena waynu ku darsannaa imikana waynu ka sii badin doonnaa dibad iyo gudaba inaynu wax kala qabanno waynu kala qaban doonnaa insha allah biblaahi dhibaatooyinka ina haysta imika cabashadeenna wada ahna waana la ogyahay waxaan waa laynaga cabanaya inakuna waynu cabanayna ya taan waan dhamaystiri wasalaamu calaykum wraxmat geesta kalena kulan ballaaran oo lagu darsaya isbeddelka cimilada iyo hawada sidoo kale ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin amurta ku saabsanna waxa inoo soo diyaariyay wakan wareeg jaamacadan kulan aqooneedkan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Gulis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyay ururka horumarinta deegaanka iyo isku xirka ee bariga Afrika Horan Africa Region Environment Center and Network waxaana kulan aqooneedkan lagu gorfeynayay cimilada saadaasha hawada iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka waxaana ka soo qayb galay arday ka socotay saddexda jaamacadood ee Hargeysa Gulis iyo New Generation Warrantina waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha ururkaasi Dr. Araya Asafow waxa ay tilmaantay kaalinta horumarineed ee deegaanka kaga haboon bulshada dowladda dhaqaalaha iyo sida dhalinyarada oo isku duubani wax weyn uga bedeli karaan deegaankooda waxa ay sheegtay in isbeddelka cimilada uu saameynta ugu badan ku leeyahay deegaanku iyada oo tilmaantay ahmiyadda ay leedahay in culuunta deegaanka ardayda lagu baro iskuullada iyo jaamacadaha dalka ururkan ayaa ah mid ka howlgala wadamada Suudaan, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliland wararka kale daawadeel aanu idin haynana waxaa ka mid ah
xafladan oo loo qabtay dufcadii 10aad ee dhameysatay quraanka kariimka kana dhameysatay dugsiyada Daarul Rahma ayaa lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabada lagu maamuusayay ardaydan dhameysatay xiftiga quraanka kariimka ayaa waxa ka hadlay maamulaha dugsiyada Daarul Rahma Sheikh Yusuf Badal Ahmed, waxaana uu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee ay soo mareen dugsiyada Ar-Rahma. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: haddaan kelmad kooban iyo taariikh kooban idinka siiyo, macadka waxaynu aasaasnay 2005 bishii 8aad 20-keedii, inagoo ka aasaasnay qol Belgoniya ku yaalla, markii dambena ballaarinay ilaa yowmina haada anaa isii socoto ballaarintiisu. Dufcada maanta aynu u fadhina ee madrasada ka qalin jabinaysa waa dufcadii 10aad ee ka baxday intay madrasadu furnay. Misyagaara ay leeyihiin kooxdan maanta oo waxa weeyaan hablaha maanta hoyooyinka waxay arki doonaan inay habluhu yihiin hadday 10-20 tahay, soddonkana cidba kuma taraacdo iyaga markaa dhammaynaya. Halkana waxay aada iyo aada uga muuqdaa bulshada marka la eego rag iyo dumar inay aada iyo aadka ama yeelin ama waaweyn baynay ugu badan yihiin duurka ay qayb labaax ka qaadaan meel xusay muwasas kasta oo la joogo. Sheikh Awlibaax oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa isla macaahida Daarul Rahma ku bogaadiyey tabaca ay ardaydani geliyeen, isla mar ahaantaana ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda sii libin laabaan oo qur-aanka ay xifdiyeen dadkooda iyo dalkoodaba ku anfacaan. Culimaaudiin iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda oo madashan lagu maamuusayay ardaydan dhamaysatay qur-aanka kariimka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Daarul Rahma sida fiican ee ay ubadkooga ugu tarbiyadeeyeen, isla mar ahaantaasina qur-aanka kariimka ugu xifdisiiyeen. Qaar ka mid a ardayda dugsiyada Daarul Rahma ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay ka kororsadeen dugsiyadani Daarul Rahma. Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarinno lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo weliba ardaygii iyagu la yimi akhlaaqad wanaaga. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobollada Awdal iyo Sareel ayaa xafiis cusub ka furay magaalada Sayre, halkaasoo gudoomiyuhu dhinaca kalena kulamo si weyn loo soo agaasimay uu la yeeshay garsoorayaasha Sareel. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan: gudoomiyaha gobolka Sareel ayaa kulan ballaadhan la qaatay garsoorka gobolkan Awdal oo uu horkacayay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay garsoorayaal kala duwan iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayay sidii garsoorka loogu heli lahaa xafiisyo ay ku shaqeeyaan deegaanka degmada Sayla. waxaana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sareel Cabdirasaaq Waaberi Roble, waxaana uu ka waramay ujeedada kulanka. Aad baan ku faraxsanahay maasiska maxkamadda racfaanku halkan ay noogu timiday si xaaladda meesha ka jirta ay u aragto runtii. Wixii haddeed mataqaanay hawlo ee halkan yaalla iyo sidii maxkamad heer gobole loo keeni lahaa si kiisaska jira ay degdeg ugu dhaqaaqaan, runtii waana wax loo baahan yahay. annaguna in badan baanu mataqaanay codsigaasi gaarsiinay cadaaladda. Insha allah waxaan rajaynayaa in arrintaas ay soo afjaranto. Mushkiladaha jira ee halkan yaalla ee ah maxkamaddii oon xafiis lahayn, gobolkii oon jeel lahayn, runtii waanu ka dadaalaynaa, waa laga dadaalay. Qayladaarta waa la wadaa, waa la sheegaa, waanu sheegnaa, madaxda waa loo sheegaa. Kulley jeelka waxa laga yaabaa inaanu annagu qalabkii dhismaha jiinkadii sibiilkii waxyaaba noocaas in dhawaala loo keeno waxaa se naga maqnaanaya gacantiina waa wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka inu la kaashan doonaa iyo qaranka Somaliland iyo gobolka wa intaasna waa la heli doonaa. Maxkamaduna way noo dhismi doontaa. Waan ka ballan qaaday xafiisyada gobolka inaanu xafiis kamid hool kamid ah
المحكمة الدعنسية قصي شقيس سكوميل قاعدة انت اللورد السيئو برتقالنا حفيظ اي لها دهي يقول تاسينا وحن رجيني ايني يسبدل قصة ما يساعة حقا عدالة ده sidoo kale waxa isagu la halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka awdal sahal abdullahi xirsi dayax weerar waxna uu ka waramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii ay ku sugnaayeen gobolka salal deegaanadiisa kala duwan waanu qabacdayna qolyaha maxkamadda oo aan shir u qabannay inaan wixii shaqada wanaajinayay isu sheegno iyadoo ay goobto ka yihiin mara saaxiibkii gobolka تاريخ غير تاريخ سنة قصور في أنا حرام في قبل كه قدومي محكمة الدقمة لا يجوا قصور خواج الدقمة أيام هذا هوسان قبلني إيه هذا كله يعني لم يلا صعب كي يقال في الدقمة شوقي كمحكمة ضحان محكمة دي هي وريج إياها مو بالكرتك أي الدقمة شوقي يعني أنا عمر كان ناي سلم وحبا ذنبا لغا دمان قدو بيادي قوكم حسن شغدار كابلوتي وحان آدي آدي آد محاكو راو حسنين إنا دنگا كارسين تون تومو كرنسا مدحدي قرنكا لباتادا وغهر ريسا چهلاند لباتادا لباد محاكو راها قرصور كي و حفيسي رو حتاو فريسا ان قبل كله هين هيدا انتا واحد نسايا هيدا نسايا مقرنسا إن ساد حفر قول وسميان قرصور كقول يدق مدى وحن رجيني نقصو تيسا سنة قصوصة دي لا هي وحن اي محكمة دار رعفان كا اي قبل كا اوضل او اي وهليان حريلاليا قبل كا يو قرصوريال كالدواني اي دعوذو كسو سميين اي اي كيساس كسو فليين دقان دا قبل كسلل وعافي تيفي كا قرن كسو ماليلان بورما دينا عكالانا مايركو حيجين كدك مدى بوهود لأيا غلب اسبورتي وفيدي عيارتو يجدك مدى غوري لوغود واربحينا مرتاكو سابسانا وحينو سو دياريي واكووريه جامع بود عده gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoole Maxamed Xirsi Aadan Cade ayaa deeqalab isboortiga waxa uu maanta ku wareejiyay bahda isboortiga ka ciyaarta degmada Qorlugood oo ka tirsan gobolka Buuhoole munaasabada gudoonsiinta deeqalab qalabka isboortiga ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Qorlugood Aadan Rangis masuuliyiinta ururka dhalinyarada Danjir iyo xubno kale xano goorreen ba qalabkan isboortiga qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoole Maxamed Xirsi Aadan Cade ku xigeenka degmada Buuhoole Maxamed Xirsi Aadan waxaan halkan ku gudoonsiinayaa agabka kubada cagta ee ciyaaraha waxaan ku gudoonsiinayaa xulka qaranka degmada Qorlugood ee horyaal kooxda xulka degmada u ciyaarta ayaan halkan ku gudoonsiinayaa waxaan idin kula dardaarmayaa hadaa tiin xulka kubada qaranka Qorlugood in aad kor u qaadaan ciyaaraha degmada ciyaaraha degmada inaad kor u qaadaan oo dadaashaan oo isdhistaan annagu waxaan idin ballan qaadayaa meel kasta aan ka keenay agabka ciyaaraha ee degmadu u baahan tahay inaanay kuwaasi iigu horeyn inaan kuwaasi iigu horeyn ee agabka ciyaaraha aan dhamaan waxaad u baahan tihiin keeno kubad tahay haday kuwan kale tahay idinna inaad ciyaaraha kubada kor u qaadaan sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda isboortiga ee degmadaasi Qorlugood ayaa iyaguna ka mahadnaqay qalabkan isboortiga ee maanta lagu deeqay mar labaadka waxaan u mahadnaqay Ilaahay oo mahadle xildhibaan Maxamed Xirsi aana maayor ku xigeenka gobolka Buuhoole kaasoo noo ballan qaaday inuu noo keeno doono qalab isboorti ballantiina ka dhaweeyay waxaan leenahay xildhibaan waad maasantahay waxaan ka rajaynaynaa inaad inta in ka badan noo keento asalaamu calaykum jamaad waxaan waan balayna waxbina Soomaaliya Axmed Maxamed Xirsi oo xor iyo xor iyo xor waxaan maad u celinaya Maxamed Maxay Xirsi xildhibaanka gobolka Buuhoole sigistaba ha ahaatee muddooyinka u dambeeyey waxaa degmada Qorlugood ka socday horumar ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta ah waxayna arrintani ku timi kadib markii nabad ballaaran laga guntay deegaamada Qorlugood iyo Buuhoole isla markaasina dadka walaalaha ay ku dhaqan deegaamada Buuhoole iyo Qorlugood haatan ay si walaaltinimo isu dhexmaaxayaan isla markaasina ay ugu wada naaloonayaan nabad iyo horumar jaamac boodacde TV qaranka Soomaaliland degmada Qorlugood gobolka Buuhoole dhinaca kalena maamulka iyo wax gaaraadka degmada xariirada ayaa si weyn u bogaadiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo buuxinta jagooyinka bannaana ee ay baneeyeen xubnihii markaa iska casilay dowladda Soomaaliland
وحقرت كان إيه مامولك أيادين عكالانا الشيغي إن أيهيل إيه هوبا لسو قرب تاقيين مدحوينها الصومالي لان إيه الدولة دقوه قامنا أو أي شيغين ددوينها إيه وحقرت كاسي إن أي دالك الصومالي لان كقبطي إسلامر كان أي قارسي سيهور مرلا تابان كرو وربحنا مرتاكو سابسان نوحينو سو دياري وكن وري عبد السمد محمد ماير كدبودة حريض قارك مدعية طويدة قبل كاسرل ayaa maanta waxa ay hambalyo u diray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya mudane Cabdullaahi Faarax Meere oo dhawaan loo magacaabay wasaaradaasi ayagoo la si aad u soo dhaweeyay isla markaasina sheegay in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Cabdullaahi Faarax Meere uu xilkaasi Ilaahay fududeeyo isla markaasina hambalyo kan iyo laaba ay u diray maayirka degmada Xariirad Abubakar Xasan Guleed oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inuu hambalyo aad u dirayo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadiisa iyo go'aanka uu ka qaatay iscasiladii wasiiradu markay iscasileen sidoo ugu soo magacaabay kuwa kale ayagoo hambalyeeyay xisbiga kulmiye iyo xukuumadda Soomaaliya maayirka degmada Xarad iyo qaar kamida mas'uuliyiinta isboortiga ee gobolka Sanaal arrimahaasi ka hadlayna waxa hadal koobi kamidaha uu horeen waxaan hambalyeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii adkaa ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay is-aasilaadii wasiirada faraha badan ee ay marka ku lahaatay sameeyeen waxa kale oo aan halkan ka hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo uu magacaabay mudane Cabdullaahi Faarax Meerane oo aan isleeyahay waa nin u qalmay halka gudana kara waxaan u rajaynayaa wasiirka inuu ilaahay shirka ku asturo una noqdo kii horta waxaa mahadle allah marka labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha markii hawsha adag ay ku imatay sida uu uga galgashay ilgeesinimada leh marka labaad waxaan hambalyeynayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarta oo uu magacaabay Cabdullaahi Faarax Meerane Cabdullaahina waxaan leeyahay in badan baan usoo halgatay kaalintane marka koowaad waxaan hambalyeynayaa waxaan ubaahan umahadlaqaya ilaa mahadale mahadal lakooda fiil macuudkaa iska leh marka xiga waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii rasmiga ahaa ee adka uu ka qaatay nimankii wasiirada ahaan jiray ee ka dhacay xawligii horumarinta ku salaysnaa ee dowladda Soomaaliland go'aankii uu ka qaatay inuu ku bedelay muwaadiniinta kale xaqooda inuu gooran noocaas ku buuxiyo aad baan ugu hambalyeynayaa go'aankaa sharafta leh ee taariikhdu xusayso ee uu qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marka xiga waxaan hambalyeynayaa xilka loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee cusub Cabdisaad Maxamed Cabdullaahi TV-ga qaranka Xariirad halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm haatan daawadeel ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda ururka gaashaanbuurta NATO ayaa dowladtiisa military oo aad u xoog badan ka bilaabay qayb ka mid ah deegaanada ay ka taliyaan dowladtiisa military oo looga dalnayay in kor loo qaado quwada xoogaga ururka gaashaanbuurta NATO dhinaca kale saraakiil sarsare oo hadashay ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ay talaabadan haatan ay ku soo beegmatay waqtiga wadanka ruushka uu ka wada hawlgala military oo aad u xoog badan qayb ka mid ah dunida taas oo cabsi gelisay isla markaana soo dedejisay in marka kooxaha NATO ay bilaabaan dowladtiisa military oo aad u xoog badan si ay marka uga hortagaan weerar marka kaga yimaada dhinaca ruushka saraakiishan ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale sheegtay in ay dowladtiisan ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 16,000 oo askari oo isugu kala jira ciidamada noocyadooda kala duwan ee ay leedahay gaashaanbuurta NATO dadka siyaasadda kafaalooda ayaa sheegay dowladtiisan military ee ay bilaabeen xoogaga NATO inay marka cabsi weyn ay ka abuureysay nabadda adduunka iyadoo laga cabsi qabada dalka ruushka iyo qayb ka mid ah dalalka NATO marka in ay dhici karto in uu dhexmaro iska horimaadiyo military oo toos ah iyadoo waliba laga cabsi qabo in ay iska horimaadiyadaasi ay ka bilaabmaan wadanka Suuriya the combination of Russia going into Syria as well as ISIS being in Syria
That's what's generated, I think, such a significant spike in the refugees coming out of there. That's a significant threat as well. So our alliance, which is built on collective defense, has a serious threat from the east, which is Russia. It has a serious threat from the south, which is a combination, I think, of a refugee problem that's going to be around for a long time, and Islamic extremism. دولاد دالكا بريتانا واحا اي شاعكا قادة ان اي جوجيان دولي ما ديدي اي كتكي جرين قيبا كاميدا قوبا هاد الحيسك اي كويا لاوادان كان مسار تلابادان اي قادة دولاد بريتانا اي واحا لغو شاقي ان اي كدن بيسي عبسي لغا قابا مركا وير ارقاقي حيسو او لغو قادة ديارة دا هاد دالكا بريتان يدو تا سبب لغا ديگي ويگي دويتا وير ارقاقي حيسو او لغا مالينا ان اي مركا كبر برطي ديارة دي لغا لها وادان كان روشكا dowladda britain ayaa dhinaca kalena dadkeeda uga digtay in ay tagaan qayb ka mid ah goobaha dalxiiska ee dalka masar iyagoo sheegay in ay laga cabsi qabo in marka ay ka dhacaan goobahaas weerar argagixiso oo ay soo qaadaan xoogaga daacish ee ka dagaalama dalalka ciraaq wadanka masar qayb ka mid ah wadanka liibiya iyo suuriya talaabadan ayaa waxa sidoo kale ku dayday dalal badan oo reer galbeed ah oo iyaguna uga digay dadkooda inay tagaan dalka masar iyadoo la sheegay in ay haatan kor u kacday cabsida laga qabo weerar argagixiso oo lagu qaado goobaha dalxiiska ee ku yaala wadanka masar diyaarad nooca rakaabka ah oo laga lahaa dalka ruushka ayaa dhawaan ku burburtay hawada dalka masar halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 235 ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaradda laga lahaa dalka ruushka wararka kale caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah in ka badan 18 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen qarax aad u xoog badan oo ka dhacay warshad ku taala magaalada Lahore ee dalka Pakistan in ka badan 100 ruux ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyay dabkii halkaa ka dhacay iyadoo dad aad u tiro badan la sheegay wali inay ku jiraan gudaha goobtii uu qaraxaasi ka dhacay oo ahaa qarax aad u ba'an oo geystay khasaare aad u tiro badan dalka boqortooyada ingiriiskuna waxa uu wadaa sharciyo adag oo sahlaya in hay'adaha ammaanku ay dabagal ay ku sameyn karaan dadka reer Britain ee ku nool wadanka boqortooyada ingiriiska talaabadan oo la filayo in sharcigan la baas mariyo isla markaana baarlamaanka la hor dhigo sharcigan oo la filayo inuu dhawaan si rasmi ah u dhaqan galo ayaa waxa uu dhigayaa in hay'adaha ammaanku ay dhageysan karaan isla markaana ay dabagal aad u xoog badan ku sameyn karaan dadka marka ay ku raad jiraan isla markaana ay ka shakiyaan sharciyadan cusub ee soo socda ayaa waxa si weyn uga digay hay'adaha xuquuqda insaanka oo ku tilmaamay in ay taasi u dhigan tahay in marka wadanka Britain uu la mid noqon karo dalalka marka dunida saddexaad ee dabagala dadkooda taasoo ay sheegeen in ay si weyn uga digayaan isla markaana ay ugu baaqeen dadka reer Britain in ay marka ay ka sameeyaan kacdoon aad u badan in sharciga la dhaqangeliyo sharciyadan cusub ee ka dhaqan geli doona dalka Britain ayaa waxa si weyn uga biyo diiday hay'adaha xuquuqda insaanka dalka Britain oo ku tilmaamay mid marka baal marsan sharciga iyo dastuurka qaranka wadanka Britain halka daawadeel waxa nagu dhamaaday war wixii dalkii dibadda baan idin ka hinoodii ka imanay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm waana Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan waxaanu daawadeel idin kaga tagaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada ku kulmayno sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.